waa yaliidii lahaanti bamar kore waa salaaminta meel kasto aad naga daawanaysaan halkan waxaan kula kulmay xafiiska xarunta wixii gudoomiyaha gobolka murugo jeexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka mudane gudoomiyaha hadda waxaa la socotaa dhinaca caasimada bilicda beryihii u dambeysay cabashaa ka jirtay oo wadooyinkii jeexjeexyaa jira arrintaa dhinaca bilicda caasimada si kor loogu qaari lahaa qaadi lahaa maxaad ku odhan lahayd بسم الله الرحمن الرحيم هرتا وأرن وناسن سؤال شايد وديسي واحد مودا عزمتو إني آدو ليدتو حقي كابياشي برشدو أديك سنيسي حق ودوين كوكولا واحد مودا قلوي كان قلها إما كتشوغا إني كسيحلين أرنتا ومددي ديرادي تشوغين أدموديد إن أرنتا ay mood inaane waxba koobay marka wadooyinku aad u liitaan waxaan arkay wadooyin ilaalada ka dilaacay oo mooddidba inaane ku oolin ba caasimadii ama magaaladii Hargeysa wadooyinkaasi waxaan moodaa wadooyinkaasi run ahaan marka loo eego golahaasi inay noqdeen golo ku fail garoobay hawshi ay dadweynaha u hayeen runtiina marka arrinka laga hadlaayo dadku siyaabo badan ayay ogihiin oo ah inay golahaasi noqdeen golo ka seexday hawshii loogu talagalay waxaabad moodaaba in ay nimankaasi markay isugu yimaadaan dawladda hoose ay subaxii arrimahooda danahooda ay ka fushadaan inay marka dambena ay iskaga tagaan oo aad moodid inay ka nool yihiin xaggii balwadda iyo hunguriga laakiin bulshadii iyo ummaddii waxu diratay hawshii u hayeen way ka seexdeen waxaan arkay wadooyin marka laga tago waligood oo isdhaamaan caasimadda magaalada Hargeysa wadooyinka qaarkood meeshaba way ka baxeen maayirkii hore jiciir wadooyin uu sameeyey oo aad u fiicnaa oo tayadoodu wanaagsanay ayaa waxaan aragnay iyadoo meeshaba aanay kuba jirin ba ay ka baxeen xitaa waxay sameyn jireen golihii hore ee ka horreeyey marka wadadu googoodo waxay sameyn jireen kab wax loo odhan jiray oo ay wadada yar kabkabaan kuwani dee iskadaa waxay kabaane kuwii hore ee maayiradii hore kaga tegeen ayaaba meeshii ka baxay marka run ahaantii golahani waa golihii inoogu liitay ee soomaala caasimadda Hargeysa aad baan ay u liidataa wax kale iska daayo marka laga tago agabyadii hoose ee lagu talagalay bulshada inuu qabtaan wadooyinkiibaba liitaba oo waxa ugu muhiimsan ay dadka bulshadii amba caasimaddu inay helaan inay wadooyinkii helaan inay helaan adeegyadii kale oo dhan marka wallaahi runtii aad baa golahaasi bulshaduna aad ugu dheeragsan tahay inay kaalintoodii gabeen mudane gudoomiye waxa la socotaa markii ay ololaha ku jireen nimanka gurayaasha deegaanka maanta fadhiya ballanqaadkii inuu ballanqaadi jiray bulshada u ballanqaadayeen waxaa ka mid ah in bireeda caasimada ay boqolkiiba boqol kor u qaadayaan maanta waxaa la socotaa ayadu ogtahay arrintaad kasoo sheekaysay maxaa fariin ah ayaad u marinaysaa golaha deegaanka si ay bireeda caasimada waajibaadkoogii ah siay kor ugu qaadi lahaayeen iyagoo u dhigtaagiya doorashooyinka soo socda in la doortaba horta run ahaantii doorasho iyaga dambe ay la doonay ay soo noqonayaan maba jirtaba bulshada ambada dadka ku nool caasimaduna runtii way naceen oo dhibaato weyn ayaa kasoo gaadhay iskadaa wadooyin ay sameeyaane xitaa xaggii musuqmaasuqa iyo xoolihii dadweynaha amba dowladda hoose ee mas-uulka ka ahayd ayaa aada u dayacmay barna ay cuneen barna aada u dayacan yihiin marka horta doorasho dambe ay kusoo noqonayaan ma jirto laakiin waxaan odhan lahaa un karaamadarro sii wada qaadanine muddadii aad dheereedana xilka ah ka aad fadhideen si aad bulshada amba ummaddan hadhow toreyadii baad kusoo noqonaysaanoo dee aad ka mid noqonaysaan markaad xilkii ka tagtaane karaamadu yaar idinkooda dhicin waxaan odhan lahaa runtii bal ummaddan wuxuun kaga taga oo bal mar aad wuxuun ku celisaana xitaa dee waxaa mushkilada ah oo la yaab laba ah nin xilibaana oo deegaankii laga soo doortay amba bulshadii soo dooratay siday maalintii aad u doorteen dib ba aan ugu soo noqonba waxa u qabtay iska daaya marka waxaaban aaminsanahay runtii nimankani kuwii ugu liitay ee soo maray inay noqon doonaan bulshadana waxaan fariin halkan u marin lahaa mushkiladda ina haysata waxa weeye qof aan waxba ahay oo hadhow toolaynta lasoo bunbuniyo la ilaahdo wax uu yahay in ay ummaddu ay ku filgaroodo ay ku fashilanto inay dee qofku waxba u qaban waayo marka run ahaantii waxaan leeyahay bulshada ha ka taxadirto
قرياش دنبه إيمانيا ضد قيمة بدن أو شرف له ولا صاح ولي إن إيمادان لكن أنا ينقص نقنكون يقارن من أوكله وحن مغلي أهنتي رنهانتي إبريها دنبه مخيا مغلي دورشة دسور دوجة هاي قار كون لمدة قار كسيلي تالا إن الشاشة بها هي بلا هاي لي حلبانا ما هاي مركا وحن لي برشدو هذا هو تحدرته oo kooni de waqtigoodu waa u dhamaaday kuwa dambe iman doona inay aad uga taxadiraan oo dad nadiif ah wanaagsan ay keensadaan gudidii bilaa caasimada oo aan iyagu tilaabayn kay qaadayaan iyo aad muujinay iyaga laftiga oo weyn masuul la qaban qoloyinka deegaanka iyaga gudidaas bilaa caasimada ka shaqayn jirtay maxaa halkan fariin aad marinay gudida bilaa caasimada runtii xilliyadii waxa aad moodaa maayirka ka horeeyay in qoladaasi shaqayn jirtayba oo kuwii ka horeeyey laakiin kuwan lama arko bulshadu iska daa guddi bilicaada meel ay marayaan lama arko iyaga laftigooda dhaliil badan bay leeyihiin waxaan leeyahay guddida bilicda caasimada mushkilad badan baa jirta xashiishkii meel walba uu yaala waxaa jirtaa caqabada aad u badan oo bulshadii haysata waxaa jira wadooyinkii oo xidhan wadooyinkii oo googo-an dhibaato badan baa jirta markaa kuwa guddida bilicdan waxaan leeyahay ilaahay ka boqo runtii dadkii iyo xilkii iyo amaanadii laydi dhiibay sida ay tahay uguta marka gudida bilicdana canaan badan bay leeyihiin marka iyaga laftigooduna inay hawshooda qabsadaan ayaa muddo xileedka u harsan amba xilliga ay joogaan inay sharaf iyo wanaag ummadan ay kala tagaan ayaa haboon tusaale ahaan maalmaha khamiista oo kale xukuumaddii hore waa tii waastaysay inay maalin qaran oo dhinaca nadaafadda laga shaqeeyo caasimada bilicda kor loogu qaado waa tii laga shaqeyn jiray maalintaas meeshay ka baxday haddaba sidii dib loogu soo nooleyn lahaa in maalintaa qarinee dhinaca nadaafadda loo asteeyey dib loogu soo nooleyn lahaa maxaad wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada oo ku shaqo leh iyaga laftigooda halkan aad fariin aad u marin lahayd wasaaradda arrimaha bulshada waxaan leeyahay runtii weliba maalintaas maalin aada madaxweynihii hore uu asteeyey ayay ahayd marka waxaan leeyahay wasaaraddaasi inay maalintii soo celiso oo ay xoojiso oo ay maalintaasi ka dhigto maalin ay maalinta khamiista ah barteedii lagu soo celiyo oo howlgalkii iyo hawshii iyo bilicdii sidii loo hagaajin lahaa ay iyaga laftigooda kala shaqeeyaan golaha iyo guddida bilicdaba marka wasaaradda laftigeeda waa howl u taalo weyaan wasiirkana waxaan aada run ahaantii halkan uga soo jeedinaynaa inay arrinka iyo tallaabada ay qaado oo ay sidii golaha imanka jooga iyo xilliga ay joogaan intaas sidii hawsha horta loo fulin lahaa bal ay dee shaalo wasaaraduna ay kasoo shaqeyso marka wasaaradda iyadu waa dee waa cusub tahay wax dhaliil oo badan imanka ugu soo jeedin mayno laakiin hawsha haddii la haydhaahdo wasiirka joogaan oo cusub yahay inay hawsha ay ka howlgalaan ay runtii soo celiyaan maalintaas ayaan doonaa insha allahu tacaala wati aad iyo aad baan wareysi waa dhinacyada badan ee taabanaya qaada mahadnaq ayaa mudanaya xoogha madana guddoomiye adoo ah guddoomiyihii gobolka mudajeex ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka daawada yaleedna meel kastood naga daawanaysaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin